shirkadaha ay isku noqdaan idinku isku noqdaan anay waxaan rahaa masaajidda bilaash in lagu siiyo koronto in loo xiro waa inay ku jiraan waa masaajid ku jiraan isbitaal iyo dugsi iyo masaajid dugsiyada quraanka waa inay ku jiraan waxaad u baahan tihiin dowladda saan hadda oo kale ayaad uga baahan tihiin inay isu kiin keento inay shuruucda dejiso inay aabba camal u shaqayso inay investment idin soo raadiso inay idin ilaaliso idin protect garayso ayaa dowladda waajibkeedu u yahay idinkana waxa weeye fursadaha aad ka faa'iidaysaan investment aad samaysaan dadkii ay shaqo helaan ujeedku iyadana oo kaalintiinana waa intaas runtii waan hambalyeynayaa maxaan ku dhahaa heshiiskan iyo saxiixan waxaan u mahadcelinayaa wasaaradda waxaan u mahadcelinayaa shirkadaha waa nooc step yani wanaagsan oo la qaaday iyo stage fiican oon soo gaarnay in inta lasoo negotiate gareeyo soomaali wada fadhiisato balaayiin lacaga isku darsato oo dhahdada waan isku daraynaa aad iyo aad bay u fiican tahay runtii way qurxin doontaa xarkahan faraha badan aad sheegaysayna foofooshaxan ee meel walba yaallay inaga yarayn doontaa waxaan ognahay hadda un maydaan soo bilaabin bankiyadaa soo bilaabay telecommunicationkaa soo bilaabay isku tagga waa soo socday waa la wadaa marka dambe innaga hadda waxaynu waa ogtihiinoo waaba iska yarnahay waqti dhow waxaa laga yaabaa kulligiin hal shirkad in la wada noqdaba wax oo dhanba soomaalida maxaa jira lacagtan haysano iyo investmentkan haysano innaga aan samayn karno ayaaba projects yaryar qaban kara keliya waxaan haysanaaba aad isoga yar aad bay isoga yaryahay marka waddankana waa loo soo socdaa innagoo amni baan ka shaqaynaynay intaan ka shaqaynaynay saan sheegay karaamatul insaan ma gaarayno meesha rabna ma gaarayno had intay dadkeenu shaqala yihiin ma gaarayno meesha rabna intay dadkeenu aysan amni haysan ma gaarayno in dadkeenu cibaadaysan karin masaajidku rabaan kusoo tukan jirin xor ahnayn dadka aysan xor ahayn marka kulligeed aan isu kaashanno karaamatul insaan hadafkaas ilaahay uu sheegay oo ilaahay baa sameeyey ba isagaa sameeyey saan ku xaqiijin lahay ayaa loo baahan yahay innaga oo isla wada socno baan xaqiijin karnaay qof kuma xaqiijin karo cid kasta oo karaama dilaysa insaankana inaan dhinac ugu soo wada jirtana loo baahanya shaqa la-aanta ka shaqaynaya ka tuugaya xadaya ee musuqmaasuq samaynaya karaama la-aanmu ka shaqaynaya ka dilaya ee nabad la-aanta ka shaqaynaya karaamadla-aanmu ka shaqaynaya ka isku diraya ee dhexda dadka isku dhex gelinaya karaamad la-aanmu ka shaqaynaya waxaasoo dhani waxaa waaye waxay kasoo horjeedaan aayadaas qur-aanka ay kasoo horjeedaan iyo principleska xambaarsan tahay ee ay maxaan ku dhahaa ilaahay uu sheegay ayay kasoo horjeedaan marka hal dhinac ka wada noqono ayaanu baahannahay markii la yidhaahdo soomaaliya aan dhahno fursadaasaa ka banaan hadda waxaa samaysato waa sidaas xoolihii kalluunkii virgin waay wax walba energy-gii adduunkii wax o dhan waa kuwan meesha marka ugu horeysa laba shay bay ka fikareen cid kasta ayaa laba shay bay isweydiinaysaa saddex shay iska dheh number one horta amnigsaya number three waxay isweydiinayaan energy waa sidee qiimihiisu tayo ama tayada laga hadlay iyo yani maxaan ku dhahaa qiimaha priceka see yahay iyo number three shaqaalahi marka haddii waddankaagusan amni ahayn ilan waxaa loo compar garanayaa oo neighbors marka haddii masalan uusan dalkaagii uusan amniga marka la yidhaahdo ugu liito haddii marka la yidhaahdo karamada korontadii tayada ama energygii tayadeedii iyo maxaan ku dhahaa qiimaheediiba haddii aan ugu liidanno haddii shaqaalaha markaan la yidhaahdo annaga tay ahaan iyo tir ahaanba aan noqono jees yaroo qoys yaroo meel degan oo aan dee waxbaba deedna aan dee waxbaba qaban karin haddaan noqono intaaba kuwalaa hadda dariskeena intaba hadday nagaga fidaan maxaa laynaga soo doonaa cidina oo iman mayso waxaanaan difaacayna costiga ugu dheer baan leenahay xoolaha ugu badan baan leenahay webiyaashii baan haysanaa waxaasaan haysanaana innagu waxba kasoo saaran weyne waan dul fadhinaa weligeen saan baan u dul fadhinaa dadkeenana baahi baa dilaysa marka waxaan u baahannahay marka reer waqooyigu dhalay dhahaanay dhako dhako dhakaan u baahannay jiri dhakadii baynu u baahannay jiri marka dhakadaan u baahannahayna tanay ka bilaabatay hadda maanta
وامدن وحان هشيس هين انا سو ايمان هين انا وتشن هين انا وحس كدرسنا هين او ان انسان كو كرامين كرنا مجرد مكاني مركله كنتي وان همبلينيا وانا حن رجينيا ان البروسيس كاس ددجسان مركا ان ان مركا ددجينو او اي سبتالدهنا ان جينو ان جلينو مخان كو دها كورنتو ان جينو oo iskuuladeena koronto gelin oo ardaydeena masaakiin tahay kulaylka saacadan hadda marka fasalada garanaysan tagto waxa weey shirku diirmaayo kulaylka inay mar wax hada loo geliyo la helo iyo iyo AC iyo kan oo kala geliyo inuu sida ardayda kale qeyrkiisa adduunka jooga inuu maxaa ku dhaha garaaskiisa uu ku raaxaysan karo oo fadhin karo ma aragtay مساجدنا وارو قبتي وارتي سيرفيسز dadkan loo qabanayo waxa ugu wanaagsan masajid korontada marka aad qaybinaysaan marka aad wax sameeyaysaan marka bulshadan laga fakaray karaamadeeda cibaadada ugu horeysa ilaahay ayadan la isbarow number 1 marka masajidka kowka haddii school gelisay oo hospital gelisay way masajidka u gelin laadahay way masajidka la geliyaa runtii waxaan ku amaanayaa korontada anagu de aanu raxmar baanahay وسو غرنايا وخي سو مري جيران غرنايا وخي سو جيران لكن وليغود دتك سوماليهد بروفايدرز كا ماشين كير كا ميشن تي كشتان كورنتو غازي مساجد و رونا جيري انا هي ورو مساجد انا اسكا با دافان واخا لا قادن ان لو رونادي مساجد و فين انجري ماركا شركادا ها اسكو نوقدان ايدينكو اسكو نوقدان اني وخا راه مساجد بلاش ان لو سي كورنتو ان لو خيرو واين اي كو جيران واين مساجد كو جيران اسبيتال هي دكسي هي مساجد دكسي هذا القرآن كوهين كجيران دكسي هذا القرآن كوهين كجيران مساجد دوهين كجيرتو لكن سكول كان فيرنا يا كان ما عدم فيرنا يا وانك بودا يا مساجد كدكس القرآن وانك سو بودا يا that times over ترى حسنا يا ما مركب حرمنا إن إنا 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 بلشدة ولقد كرمنا بني آدم من كشيا كيرنا لما هو dib hal isugu laabto waxa weey aan dhaqanadii hore wax badan ka bedelay wasiir aad baad mahadsantihiin shirkadaha aad iyo aad baad mahadsantihiin waan idin mahadcelinayaa mar kale hambalyaan idin leeyahay